qayb aan kormeer ku tagnay iyo qaybtii halkan lagaga dooday ee aan soo ururinay. Warbixintaas oo ahayd kala fadhigii 68-daad ee guddiga arrimaha bulshada, dhammaan odayaashii ka qayb qaatay doodaas waxay ka hadleen arrimaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Haddaan ku horreeyo biyaha, waxay ka hadleen biyaha caasimadda iyo biyaha dalka oo dhan. Arrimahaas markaanu soo ururinay, waxaanu ku tala bixinaynaa guddi ahaan arrimahan soo socda. Waxa uu guddigu tala ahaan ku bixinayaa in la ballaariyo biyaha caasimadda, hawshoodana ay gacanta ku hayso wakaaladda iyo wasaaradda oo anagu shir ahaan ka qayb galnay oo si fiican u socda. Biyaha dalka waxaanu ka tala bixinaynaa in la sameeyo biyo xidheenno si looga faa'iidaysto biyaha bulbulaya ee galaya badda. Waxbarashada, doodii ay yeesheen mudanayaashu ay ka hadleen arrimaha waxbarashada, markaanu isku soo ururinay waxaanu ku tala bixinaynaa arrimahan soo socda. Kow, in kor loo qaado waxbarashada dugsiyada dowladda ah lana gaarsiiyo kuwa gaarka ah. Laba, in kuwa gaarka ah lagu sameeyo kormeer sida arrimaha fiida ama lacagta ay qaadaan iyo waxbarashadoodaba. Saddex, in xukuumaddu sida fiican ay ugu qaybisay buugaagtii daabacsanaa ee dugsiyada hoose dhece ay dugsiyada sarena u baahan yihiin in loo qaybiyo. Arrintaasi waxaanu ku hambalyeynaynaa wasaaradda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sida hagar la'aanta ee buugtii daabacnayd loogu qaybiyey ardaydii danyarta ahayd ee dugsiyada. Taana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Qaybta caafimaadka, kormeerkii aanu ku tagnay guddi ahaan waxaanu ku horeynay qaybta dhimirka. Qaybta dhimirka waxaa la dhistay 1977-kii, waxaana dib habeyn loogu sameeyey 1996-kii. Waxaa mar kale haddana dib u habeyn loogu sameeyey 2014-kii, waxaana sameeyey Somali Mental Health Organization. Waxayna dhakhtarka dhimirka ka qabteen 14 qola iyo xafiisyo. Waxaa hadda dhakhtarka dhimirka ku jira 54 qof oo rag ah iyo 22 dumar ah. Qaybta dumarku aad iyo aad baa dayacnaan iyo liidasho uga muuqataa. Waxaana ku jira dumar uur leh iyo dumar dhalay. Siday dhakhaatiirtu loo sheegeen, waxay dhibaata naga haysataa bay yidhaahdeen, ilmihii ay dhaleen yaanu ka ilaalinaa, maadaama qofku yahay qof dee aan matalkiisi jirin, dhibaata naga haysataa bay yidhaahdeen. Baahida cisbitaalka mentalka ah, waxaanu ku soo jeedinaynaa in meel gaoni ah loo dhiso oo dhakhtarka weyn uu ku dhex jiro meel gooniya laga saaro, in derbiga hadda kor loo qaado oo ay mas-uuliyiintu la tuseen dadka waana halkii ka boodaan. Derbiga cisbitaalka waa dhimirka. Waxaa kale ay noo sheegeen in dadka caawiyaa ee uu dhakhtarka matalka uu ka dhiman laayahay dadkan hoos ku soo baran. Kow, baxsane ururka Tayful, ururka Guddoon, ururka Nasteexo, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada oo isku soo dara bay yidhaahdeen lacag oo noo keena oo aan ugu samayno timaxiir ama shambo ama wax ugu iibino. Waxa kale oo aad iyo aad dhakhtarka ugu tiirsan yahay mulkiilaha Mansoor oo ay noo sheegeen inuu maalin walbaba dhakhtarka waalida cuntada u keeno. Aad iyo aadna way ugu mahadnaqayeen. Cisbitaalka Hargeysa waxaa ka shaqeeya warbixinta uu nasiiyey agaasimaha guud 870 qof. Waxaa shaqaale dowladeed ah oo mushahara qaata 380 qof. Waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay $500,000 oo dollar oo layr ah.
iyo 288 kun oo dawo ah oo la leeyahay baa lagu wareejiyay qaybta emergency-ga. Qaybta cusub ee emergency-ga waxaa la dhisay 2017-kii. Waa qaybta sokeed. Saacadda imika haddaa tagtana wuu duwayaa. Saacadda imika ah qaybta emergency-ga haddaa tagto dildilaaci iyo dhulkii roobka waad arkaysaa. Wuxuuna ka kooban yahay 4 sariirood. Wuxuu ka kooban yahay qaybta emergency-ga 4 sariirood iyo 5 qol. Qaybta dhalmada. Qaybta dhalmadu waa 2 qaybood. Bay dhallaanka leedahay dhallaanka. Qaybta dhallaanka waa 2 qaybood. Qaybta nafaqeynta iyo qaybta daaweynta. Guud ahaan waa 16 sariirood. Dadka yimaadaan waa dadka danyarta ah. Dhismuhu aad iyo aad buu ugu yar yahay qaybta dhallaanka. Ma laha qayb emergency ah oo caruurta ama shuba ku dhaco ama xanuunada degdega ah qayb u gaara ma laha. Qaybta kelyaha waxaa yaala 11 mashiin oo sifeeya kelyaha. Beerdhay maalintiiba waxaa loo sifeeyaa 22 qof. Goobtu aad iyo aad bay ugu yartahay. Mashiinada biyaha sifeeyay way yar yihiin. Qaybta dhalmada. Qaybta dhalmada goobta lagu dhalayay way ku yar tahay. Midda kale waxaa jirta qaybtii hore Ingiriisku dhisay ee adka inta la burburiyey yaa qayb imika jaajuura la samaynayaa. Taana waxaan ku soo jeedin lahay haddii maadaama la dhisayo in baahidu si ay uga u daboosho 3 dabaq ama 2 dabaq laysa saaro. Laakiin imika wuxuu noo sheegay agaasimuhu in intii hore uu inta la burburiyey in kaloo jaajuura uu la dhisayo oo la mid ah iyaduna waa mid jirta. Dadka ku dhala dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hospital waa dadka danyarta ah. Tirakoob aanu ka soo qaadnay 3 biloodkii u dambeeyey ee January, February iyo March. January 345 ayaa waxay u dhaleen dhalmo caadiya. 88 waxaa loo sameeyey qalliin waa bisha January. Bishii February 326 qof ayaa caadi u dhalay. Qalliin waxaa loo sameeyey 68. Bishii March waxaa dhakhtarka ku dhalay oo caadi ah 402 qof. Waxaa qalliin loo sameeyey 98. Halkaasaad ka garanaysaa reydka. Qaybta shaybaarka. Qaybta shaybaarka. Qaybta shaybaarka waxaa la dhisay 2002 oo dib loo hagaajiyey. Goobtu aad bay ugu yar tahay. Dayi waxa shaybaarku ka shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof oo dhiigaga kala duwan ee shaybaarka ah uu ka shaqeeyaa. 24 saacadood qaybta shaybaarku way furan tahay. Dhibta taalla cisbitaalka waa biyo la'aan. Qashinka oo aan la kala saarin. Qashinku wuxuu noqonayaa dawada, haraaga, deecaanada lama kala saaro. Suuliyada oo dhumay. Baahida guud ee cisbitaalka ama sidoo agaasimuhu noo sheegay waxa weeyaan in qaybta dhimirka meel gooniya loo dhiso oo la raro. Waa waxyaalaha talabixinta ah. Shaqaalaha tayadooda oo dhaqso loo kala saaro. Waayo 807 qof ayaa dhakhtarka weyn ka shaqeeya, waxa mushaara qaatana waa 388. Dayactirka, in dayactir lagu sameeyo wadooyinka dadka jiifa ama la qalay ama kelyaha loo sifeynayo ama dhiciska ah wadooyinka la marinayo, haddaad aragto qof kafayooba naftuba ka baxaysaaba. In wadooyinkana la dayactiro, suuliyada in la dayactiro, biyaha in la hagaajiyo, iyo qalabka yaalla oo maanta ah qalabkii hore oo u baahan qalab casriya. In dawladda hoose ay samayso meel u gaar ah
oo qashinka iyo dheecaanka isbitaalada jamhuuriyadda ama isbitaalada magaalo madaxdaas loo sameeyo, waayo qashinkaasi waxaa ka dhasha xanuuno kale, dadna wayba baadhaamaba. xanuunadaasina waxay noqon doonaan haddii kuwa dib u faafa oo bulshada dib ugu soo noqda. marka waxaanu ku talin lahayn qashinka isbitaalada inay dowladda hoose meel gooniya u samayso. waxaa kaloo aan ku soo jeedinaynaa in dhaqaale loo helo deg deg ah. waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la helo dhaqaale deg deg ah oo dib loogu qalabeeyo isbitaalka guud, isbitaalka Borama. waxaanu tagnay bishii 9-keedii bishii 4-aad 2019-kii. isbitaalku Borama wuxuu ka kooban yahay OBD oo ah bukaan socodka, qalliinka, dhalmada, qaybta caruurta, qaybta X-rayga, qaybta laboratory-ga ah iyo qaybta teaching-ka ah ee wax lagu barto. dhakhaatiirtu waxay u kala baxaan dhakhtarka ka howlgala saddex nooc: magistrate, internship, student training. saddexda qaybood ba way ka howlgalaan. shaqaalaha isbitaalka Borama tiradoodu waa 203 qof. shaqaalaha isbitaalka Borama tiradoodu waa 203 qof, waxaa mushahara ka qaata 50 qof. agaasigu wuxuu noo sheegay maalintii la wareegay in lagu wareejiyey dayn dhan $74,000. qaybta dhalmada waxaanu ka soo qaadaynay istaatkiis bishii January, bishii February iyo bishii March. waa yahay waxaa qaybta dhalmada ee isbitaalka Borama waxaanu ka soo qaadnay tirakoobkii 3-dii bilood ee u dambeysay oo ah January, February iyo March. January waxaa dhashay oo dhalmo caadiya ku dhashay 57 qof, waxaa la qalay 21 qof. bishii February waxaa dhakhtarka si caadiya ugu dhashay 46 qof, waxaa la qalay 13 qof oo qalliin loo sameeyey. bishii March waxaa dhalliin caadiya sameeyey 16, waxaa loo qalay 19 qof. baahida isbitaalka waxa ay tahay dhulka oo ku yar, isbays ahaan ama dhul ahaan oo ku yar. waxaa kale noo sheegeen mashiinada kariyaha oo isbitaalka Borama yaalla laakiinse aan la hawlgelin, una baahan dhaqaale yar oo dadkii iyo dadkii loo tababari lahaa uu ka yaata, laakiin mashiinadii ay u yaalaan. waxay kale noo sheegeen qalabka isbitaalka u baahan yahay oo ah in mid la casriyeeyo ah iyo shaqaalaha oo mushahara loo sameeyo. haddana mudan ayaa ama shir guddoon guddi ahaan waxaanu ku tala bixinaynaa arrimahan hoos ku qoran. haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada waxaanu ku tala bixinaynaa in wax laga qabto baahiyahaas oo dhan wixii la qaban karo. allah mahadle, wassalaamu calaykum.